ka badan 630 munaasabadood oo ay barbar socdaa mudaharaadyo looga soo horjeeday qoysaska la kala qaybiyay ee ku sugan xadka Mareykanka ilaa 2000 oo caruur ah ayaa laga go'doomiyay waalidkooda walaac badan ayaa arintaas laga muujinayaa dibadbaxayaasha ugu badan ayaa waxa ay ka dhacayaan Washington DC New York iyo magaalooyin kale dibadbaxayaasha ayaa sita boorar ay ku qoran yihiin ma ogolaan in qoysas dambe oo la kala qaybinayo waana in meesha laga saaraa hay'adda murankan badan dhalisay ee qaabilsan socdaalka AICE waddankan ayaa aad u kala qaybinaya qorshaha socdaalka madaxweynaha ayaa maalintii sabtida ahayd hadal ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa sii horseeday doodan socdaalka qorshahan wax kasta ayaa uu ka soo horjeedaa waana in aan hal dhinac ka istaagnaa dhammaantiin oo aynu ku soo horjeesanaa ayaa uu yidhi wiil yar oo ka tirsan dibadbaxayaasha oo 72 sano jira magaalada New York dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqaya halka dhig ay ku qoran yihiin halkan waa laga soo dhawaanayaa waxaantiga Jaax Cabdi Maxamed telefishinka caalamiga ee Badacas 24 TV magaalada Hargeysa